بسم الله الرحمن الرحيم تمانكي نفهم برلا بكون يلا باتم سيدان هربا دور جارو شاقناي وفدي سراكيلي سرو عيدين كبوليسكا سوماليه دو هور كعيي تليها عيدين كبوليسكا سرايقاس عبدي حسن محمد حجار ايان شان يلا باتن كي بيشي اكتوبر لبا كون يلا باتن كو آدني اكور قليدة اجيدو سفر اجيدو سوء هاي تصدح قضب oo aha ukur gelida xaaladaha amaanka deegaanada dowladaha xubnaha dowladda federaalka ee qiimeynta mustawaha ciidanka booliska dowlad goboleedyada iyo diyaar garowga amniga ee sugista amniga doorashooyinka 2022 ee wafdiga oo tali horkacay ayaa horaantii bishii October waxay ku tageen magaalada Baydhabo xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed ee 25kii bishii October ayaan saas oo kale ku tagnay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug kadib waxaan marnay magaalooyinka Cabudwaaq Cadaado Galisoor iyo magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ee 2kii bishii November ayaan u gudubnay dhanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland waxaan saas oo kale to safarkeenu sidii hore u sheegnaba aha oo laha saddexda ujeedo ujeedooyinka amniga sugista amniga doorashooyinka dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka iyo diyaar garowga goobaha loo asteeyay in doorashooyinka lagu qabto oo aanu iskaashi wanaagsan kala yeelanay dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta amniga dowladahaas u qaabilsan maadaama atliyaha ciidanka booliska sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu yahay gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka heer qaran 2022 marka waxaan ku tagnay dhanka Galmudug magaalooyinka loo asteeyay in doorashadu ay ka dhacdo oo kala ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug saasoo kale to Puntland waxaan tagnay magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaal iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mari gobolka Bari waxaanu ku tagnay goobihii loo asteeyay qiimeyntooda waxaanu shirarro iyo kulamo la yeelanay taliyuhu la yeeshay taliyaasha booliska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka dhalinyarada waxgaradka waxayna ahayd ujeedadaasi in loogu kuurgalo sida loo sugi karo amniga doorashooyinka nagu soo foodlay oo iyadana muhiimad gaar qaranka u leh dhanka kaleeto waxaan u kuurgalaynay mustawaha ay marayaan booliska dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyagana si qurux badan oo wanaagsan ayaan kala kulanay una soo qiimeynay una tagnay safarkeenna utajidiisu maanta intaasu ahaa saaka ayaan kasoo baxnay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland halkaasoo airport-ka ay ku kulmeen taliyaha booliska dowlad goboleedka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sareegaas Xijaar kulamada taliyaasha iyo sida dowladaha kale aan ku soo aragnay ujeedadiisu waxay ahayd u kuurgelida iyo qiimeynta iyo sida loo wajihi karo qorshaha ku talagalka ah iyo qorshooyinka hortabinta ula taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed heer federaal oo micnihiisu ay tahay in lagu talagalo mustawaha ay joogaan si baahidooda loo qiimeeyo ee booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka safarkaasi qurux badan oo soo dhaweyn leh oo muhiimadiisii la gaaray ujeedadiisii ayaan ku tagnay ugana nimid Ilaahay baan ku mahadsan subxaana wa tacaala wa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi